مريها وكالة دكدها سومالي لان سعيد حسن عبد اللهي ايا مانتا كورمير كو تغي دسمها دكد العصوب اي كسو عطا دلويت دكد دي هوري مغالة بربرا وحنو مريه وربحين وكد دكستي ايشن رضا ايا هول ودين دسمها دكد سي ودا احبا ما دودكو يادا وان دكد دي وحبا كما قبار دو ماحي كو شتنمي يولو قدنا مركا دودكو دبادا كما اركان الله ياب ماها انشنير كنا واكنا مانتا دحشوغا وادر كيسانم كينتا قريان تاغنهي laba jibaar bay ka weyntay dakadeeda dhisan dakadeeda dhisay waa 800 meter annagu halkan waxaan ku haynaa 650 meter iyo 220 meter ee workshop ka ayaan ku haynaa marka waa laba goor meel 400 waa 800 meter biraha halka Saaleem ka halkaas uu requirement waa biraha asalka ah ee dakadeeda lagu dhisaaya dakadeeda waxna waa badbaxan oo bari intan waa barigiyo inta badan waxaan u sameeyay waa halka dakadeeda badii loo maraayay taay dikad dumay soo bal yuruus waan sameeyna markii mashruucu dhamaaday waxay hal baabiyaan ay joojiyay waxaan doonayaa baa u toogay xaq dib u soo kasho marka tan waa tii ku dagay oo bedelo maray laakiin speed of the work almost we received all the piling material already we received and we are planning to start the pile driving by end of next month already mobilization almost we completed and we will be commencing this permanent work immediately sidoo kale waxa uu maareeyuhu ka warbixiyay qalab cusub oo loo keenay dhismaha dekedda cusub oo ka qayb qaadan doona dhismaha dekedda cusub maanta waxaan joognaa saadka cusub ee dekedda cusub ee 400 meter laga dhigay sidaad ku arkayseen markabkii siday qalabkii ugu muhiimsanaa ee dekedda baaliska dabada xagan dambana ku aragtaan waa la dejiyay shaqada intii muhiimsaneed ee qaybta baddu imikay bilaabmaysa sida noo caada ah bishiiba waxa weeye kormeer ayaan ku soo marnaa sida shaqadu u socoto madaxda hawsha fulinaysay ee injineeradahana warbixin bay nooga bixiyaan waxa kale isaguna halkan la joogaa injineerkii dekedda horeba dhisay ee qayb ka ahaa injineer Cabdiraxmaan oo isaguna had iyo jeer monitoringka iyo hawluhu soo socdaan ku daba jira maanta waxaan insha Allahu aan warbixinta kaga dhageysanay injineerada halka ay dekeddu marayso alxamdulillaah rabbil caalamiin dekedda sidaan horeba u sheegay waqtigii iska jawalkii caadiga ahaa ayay ku dhamaaneysaa bil kastana reportka saasan ku helnaa insha Allahu waxaan idiin sheegayaa hawshii si habsami leh ayay u socotaa insha Allahu waxaan rajaynaynaa dekad tayo leh oo dhameystiran oo container terminal ah inuu ino yimaado piliska waaweyn halkan ku aragtaan waa kuwii badal lagu taagayay mid walbana weeshash gooni iyo dubayaal gooni ayaa garaacaya qaybtii beriga iyo buuxintiis way dhamaatay hadda waxa loo bisha August waxa la gelayaa xilligii badda la qodayay qaybtii badda laga shaqeynayay inkastoo ay dabeyl xaga aad fara badan dhacayso shaqada aanay goorro bilaabin oo 10 la bilaabay laakiin ilaa 10 ilaa 7 fiidnimo ayaa la shaqeeyaa insha Allah bismillaahi ta'ala markab kale ayaa isaguna imanaya oo sida qalabkii kale iyo wiishashkii sida aan jecel lahay in dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliland jecel horumarka inay mar walba aanu bishii ama mar aanu soo gudbino halka wax marayaan halkaas waxa sidii aad sawirka ku arkayseen ba kaamkii weynaa ee maca masajid ku jiray shaqaale ilaa 400 qof ayaa ku jira oo isugu Soomaaliya ajaniba sidaad ku arkayseen kamarada saidkii weeye mashiinadii shubka shubayay waa soo aragteen maanta agab ka dhimanay shaqadu waxa ay u socotaa si aad iyo aad xawli ah waxaanan rajaynayaa sidaan horeba idin ku sheegay inay ku dhamaan doonto 2020 bisha September January ina insha Allah xariga laga jar doono hadii Ilaahay ida Ilaahayna waxaan ka baraynaa inuu Ilaahay u barakeeyo umada Soomaaliland dekedda iyo qaar badan oo kaleba insha Allah taala Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera